dowladda inay leedahay dhulka waa ogsoonna dad badan oo xaasida oo lagu taagan oo aad dirta oo qaxootiga dhibaato ku haya oo eleyda kale inay meesha ka barakacaanta u raba oo lacag la soo siiyo oo ka sacdo guba laba dabdamisa imaaday halkaas markay imaadeenna idinma baahnina dhahna anagaad nasana saaca dabka wuxuu gubi raba gubay haddaad noo imaadeen dan idinka meli dhahna baxa biyo iyo buris waxaan haysanaa dhexgalna dabka waana ku damina bartan aan kala soo hadlayo waa degmada hulwadaag gaar ahaan isku rararka sayidka guryahan iga dambeeya waxaa maalinkii shalay ahaa ka kacay dab aad u weyn kaa oo galaaftay guryo iyo salamada tukaama halkan ku yaalay shacabka ku dhaqan isku rararkan ayaa ka sheekeeyey sheeko la yaab leh oo ah in halkan dabka ka kaca ay ka dambeeyaan sida la sheegay dad xaasidiin ah islamarkaana kutalagalku uu yahay dadkan in halkan laga guuriyo qorshaha gubista dabkan ayay sheegeen in marar badan uu soo socday markana ay tahay markii afraad ee halkan gubato waxa ayna ku eedeeyeen shakhsiyaad ay sheegeen in ujeedkeedu uu yahay shacabka halkan ku sugan in markaasi ay halkan ka barakiciyaan dowladda inay leedahay dhulka waa ogsoonna dad badan oo xaasida oo lagu taagan oo aad dirta oo qaxootiga dhibaato ku haya oo eleyda kale inay meesha ka barakacaanta u raba oo lacag la soo siiyo oo ka sacdo guba marka eleyda kale inaan wariyaalka haddaad tihiin inaan bannaanka warkaas oo noo gudbisin rabnaa oo eleyda ka qaxootiga la daryeelo oo dhibaatadan haysan nagala baxsho aan doonayno cawada ilmaha waa nabaday ku hoyda subax ma ku hoya karaa waagu muu beri karyaa aan ugu jirta aniga ii jeeday indhoolaada unkiyaalkaas garaada waa eleyda kale berigana haddii taktar la yidhaa iskama soo fiiqi karo haddii la yidhaa oo shilam cuntadi eleyda kale ilme la siilaya aanba weysanna masiibada oo ka kacsan waa lala yaaban yahay waxaan rabnaa si degdeg ah inaan masiibadaas loogu qabto dadkan oo raxjoogtada masaakiinta ah oona loogu dejiyo dabkan mar walba ku dhadhacayo dabka horey ka kacay koronto u ahay kanna koronto waay ani waxaan ka ogahay kaas korontadiisaan arkay guriga kusoo kacday kanna korontadiisaa u jeedaa ilaa hadda caddaanta iyadoo la ii sheegay hindheygaa markhaati ii ah khasaare weyn ayaa ka dhalatay laamiyeeri waa midoobaaday ilaa guryaal badan qoysas badan ayaa ka qaxay meesha midda hadda labaad waaye midda hadda aan taaganahay tukaankan wuxuu ahay tukaan oo lagu gado naagaha usoo doontaan sida adeega oo gaaban galleyda moordida oo laga soo doonto u ahay tukaankan masiibadan halkan mar waa ku dhacday waxaana taabatay fiilo koronto oo ilwaax taabatay ayay ahayd meeshan waxaa ku noolahay qoys yaroo gaaban oo dad yar eh aa ku noolahay sida aragtideeda eh qoyskaas hadda waa guureen meel kaley degeen dadkaanay dhexgaleen marka dowladdu waxaan ka rabnaa gurmud hantidooda waa baabacday caanaa lagu gadaay sida bunkaa lagu gadaay sida malmalkaa lagu gadaay waxaan rabnaa inaa loo dhiso dadkaas kolle biyo iyo dumisaana ku damina aan ku damina wallahi muddo 9 saac oo bilowday hanti ahaan maxaa lagu waayey meesha ma guri ahayd ma dukaan bay ahayd maxay ahayd meesha guri iyo dukaan intaba dukaanku inta usoo jeeday labada albaab guriguna waa kasoo daba jeedo laba qolo midna inta ka jeedo ahaa sidaad u jeedaanba alxamdu shukr rabbilcaalamiin dukaankana xoogaa adiga waxbaa yeliile oo yar adigu ma badnayn laakiin qoys adigu markaas isagoo hoosaa isaga noolaay alxamdulilah hadda wixii masiibo ilaahay xagga ka imaaday ahayd waana dhaceen aaw reerkii oo guriga degnaa aaw hadda wallaahi ma garanayo kolle cidahan diris ku kala ay kala aadeen xaggee ku yinayaan meesha bas meeshe wax gurmada oo u imaaday oo laamaha dowladda ka socda oo wax u qabasho ah ma imaadeen maya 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 wax gurmada oo imaaday meeshaan ma jiraan gurmad diriskan shacabka oo masaakiinta ku soo baxay ayagaana damiyey ayagaana dumiyey laba dabdamisaa imaaday halkaas markay imaadeenna idinma baahnina dhahna anagaad nasana saaca dabka wuxuu gubi raba gubay haddaad noo imaadeen dan idinka meli dhahna baxa biyo iyo buris waxaan haysanaa dhexgalnaa dabka waana ku daminay wax ka badbaaday hadda wax ka badbaaday saad u jeedaan waay wax ka badbaaday naf un mooy laakiin wax maalo ka badbaaday ma jiraan ma qayaasi karo dukaan yaroo ismaaratay laga adeegto ahay meeshu alxamdu shukr rabbilcaalamiin hooyey ku baaba'ana waad u jeedaano indhihiinaaba ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban.
كشو بشان يتوبان دولار أو كليا أو هيل unlimited data internet يوكو هذا الأنكا دمانين مدبلا وغشو بأي دهاب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس